afkiyo gacanta isku kaydayay, afkiyo gacanta isku kaydayay, niman bila arag baa bila ka sheekaya. Adduunyada sideed mucjiso ka jira, sideed mucjiso derbiga Shiinaha ee aragtay baa xadul eg yahay baa ka mid ah. Rag baa dayaxa ku degay, rag baa dagaalkii labaad ee adduunyada riday si mucjiso adduun loogu aqoonsado. Waa loogu aqoonsan waayey buugga mucjisada adduunyadana meelna waa ka geli waayey. Wiil Soomaaliya, Soomaali Mariyooli ah, qaxooti Ingiriiska ku ah, baa maanta waxaa loo aqoonsaday mucjisadii sagaalaad ee adduunyada isagaa galay buugga mucjisooyinka adduunyada. Wiilkaas oo lagu magacaabo Faarax Xaashi waxa weeye Ingiriisku ka duulay, Dubay buu tegey, gaari aan la arag oo la maqal buu qaatay, gaarigaas buu wixii gala iska geliyey. Dubay hadba dhinac, hadba dhinac ula maray. 47,000 oo ganaaxa xawaarihii uu gaariga calaashaan ku waday oo fuqla caqliga noqday, 47,000 oo dollar oo ganaaxa buu ku mutaystay. Adduunyada maanta saxaafadda ninkaasaasaa loo hadalayaa. Faahfaahintiisaan idii haya. Nacal ashitaan ku yaal. Intaana warka u gelin. Subscribe. Halo igu boo. Faarax Xaashi waa nin Soomaaliya, Ingiriisku ku noolaa. Halka Ingiriisku ka duulay, Dubay uu degay, Dubay waa meel loo tamashay la tago sidii wax u socday booradii. Carabtii badroolka haysatay buu ka yaabsaday. Waxay moodeen nin la wax siiyey, Soomaali la wax siiyey, sidaa in dahab shiilo kale. Meel macalad uu tegay oo gawaarida lagu gado, gaari la yiraahdo Lamborghini Huracan, Denogus Toyota iyo beenu naqaanay Mercedes kan baa wadankeena online ba iyo BMW ga Toyota iyo ilaah baad Nissan iyo waxyaabahaas uu baabacsan jirnay. Gaarigaas Lamborghini Huracan la leeyahay waxa sameeyay Talyaaniga. Waa gaari loogu talagalay inay ka haystaan dadka de xoolaha meel kale dhigan waayay oo cagaha ku xaday. Gaarigaas uu isku qaaday 3 beri baan kireysanayaa buu yiri. Gaarigaas uu wadooyinkii sharciyada Dubai oo ogtiin baa xaddida buu intuu xaafad qaali oo Jumeirah la dhaho degay ku dheel ku yaala buu hadba dhinac ula orday. Gaarigaas wixii geli karaba geliyey 1 day, 2 day, 3 day, 4 day, 5 day, 6 day ilaa 10 buu ku abuuray. Markaasaa gaarigii 240 kilometer saacaddii buu dhinaca kale wareejiyey. Buu iskaga taagay. Carabtii baa yaabtay, aadanihii kala yaabay. Wadooyinka waxaa ku yaala kaamirooyin loogu talagalay inay qabtaan gaariga 80 km ka badan maalintii ku socda. Kaamirooyinka iskaga dhacay bashde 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 200 oo kaamiro baa ninka ku dhacay baa leeyahay. Halkii mar 2,000 oo dirham weeyey gaarigii buu markuu 3 beri watay oo kiradii u dhamaatay buu shirkadii lahayd u celiyay. Shirkadii markii gaariga ka gudoontay oo uu ka tagay xoogaa ay ka maqan yahay baa shirkadii warqad u soo dhacday. Waxaa la yiri gaariga 3 beri uu suuqa marayay 47,000 oo ganaaxa waa record baa la yiri. Weligeed 2,000 oo dollar ka badan qof lama ganaaxin baa la yiri. Baa gaarigaas maaragtay oo khasaare buu idiin geystay kusoo shuba lacagta akoonka dowladda. Nimankii carabta ahaa ciyaalkii meeday baa ka dhacday bakash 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 bakash. Arrinkii waddanka ma ka baxay arrimo ku jira ah shurdee ka haysteen, boolis bay ka haysteen, iyagoo 10 boolis oo saa u wata tolaa ay ku hayeen bay hudheelu deganaa isku shubeen. Waxaa la yiri warbar soo shub nin la waxsiyaa tahay Soomaali ka taajirtan maba arag haddaba saa tan u soconaysid keen 47,000 keen shilinka isku shubtu yiri shilinka ma hayo hudheelka lama habeen waa lagu leeyahay. Nimankii waxay sameeyeen markay garan waayeen baasaboorkii bay dhaheen maandhow nasi dalka ka baxeen baasaboor Ingiriiskaaga nasi baasaboorkii bay ka qaateen isagii Dubai buu hadda ku xanibay. Reerkoodii buu telefoon u diray tolaayay meeshay ka soo furfurta. Reerkii waa orday, wiil walaalkii waa orday, xajadii hooyadiisa waa orday. Yaa tolay, yaa Soomaaliyeey, waxaan ku yiri waxay hayeen, waxay deyn ku soo heleen, waxay deyn ku soo qaadeen, waa soo ururiyeen, waa soo direen, Dubai u direen. Hudheelku degan yahay baa la yiri Jumeirah meel la dhuhu ku yaala oo nin la wax siiyey maayo ninka laanu degin hudheelku meel lacagta goomiyay iskaba dhaaf 47,000 de qof Soomaaliya waa garanaysa 47,000 iskaba dhaafba war hudheelka laga bixilay ninka halkaas ku xalmay. Adduunyadii baa la yaabtay, waa laga astacajibay. Warbaahintii adduunyada oo dhan jaraa'idadii haddii tahay TV-yadii haddii tahay ninkaasaa maanta la hadalaya Soomaaliya ka shidan tahay. Sabankii Qureyshta ninkaasi hadduu joogi lahaa oo Qur'aanka soo degi jiray maanta ayada ku soo degi lahaa ayadoo tawaami subxaanallah.
anigu si sanka lama joogo waxa ka baqaya maanta ninka ninka anoo og Soomaali jeebkeeda anoo og siday tahay anoo og sida jeebku uga nacaska yahay anoo og Soomaali barkeed inuu gaajo ku socdaa ninka anoo og ninka waxa ka baqaya cara rabbi intay ku dhacdo inuu arinta ku calaamta ka baqaya wuxuu ninkaas ku kacay Soomaali baa la socotaan xariiq qaxootiga adduunyada Kenya oo ogtihiin oo iyadiiba teedi u liita 500 oo kun oo Soomaaliya baa dhadhaab u fadhiya oo UN ku galeeyay ugu geeyay dadka Soomaalida kala barbaaday 500 kiiba in ka badan ba $1 wax ka yar maalintii qutay haye wiilkan miyaanu inaga ka dhalan wuxuu shees wariga madhe mudug ba miswa reer togdheer labada gobol mid buu ka yimid kaas labada gobol ba dad saa u kibra qarnigiiba qof ka soo baxa saa isaga kibra oo wixii ka soo horbaxa saa inda adeeg iyo kibraani nima saa ugu baabiya labada gobol ka soo baxa walaalo ninkaas gobol kale uga yimid oday Soomaaliyeed baan dadkiisana yaqaanana ninkaas xasha meel kale Soomaaliya kama yimid marwa naxay oo waa murugooday marwa qoslay oo waa farxay waxaan ku farxay waxaan idhi war Soomaali dhaxa waxa laga sheegay burcad badeed tuuga nimo qarax dhimasho gaajo tahriib oo asxaafada adduunyadu waxun maahay dalka wax san aysan ka soo gurin maanta hadii layni ka helay nin mucjisada sagaalada adduunyada noqday loo aqoonsaday oo gaariga intuu la booday 47,000 oo maaragtay ganaaxa madaxa saarsaday dee maanta Soomaali waxa la oranayaa Somaliland dheere wey Soomaali mid gaajo u dhimanayana waa laga helayaa yaa mid gaari maxaa ku jiraa hurikaan ah intuu ka haysto oo $300,000 jooga 47,000 oo ganaaxana saddex bari gudahood ku gelayana Soomaali waa laga helayaa marka taasi waxay saacidaysaa amil image kiifo sawir kiifo shax ma adduunyada in ka haystay bay taas wax ka bedelaysaa taas taa ku qoslay adbaan ugu qoslay laakiin waxaan ka baqayaa in adduunyadu inuu ku maadsto tiraahdo warmayo gaajo u dhimanaya yaa oo maalin kasta dadkoodu loo dawirinayo oo ay idinku qadaadiicda u urunaysaan bay gaari noocaas ka haystaan oo la yiraahdo gaajadii waxa ku darsadeen muqlaan maskax la'aan bay gaajadii ku darsadeen taana waa ka urursanahay ninkaasi ingiriiska baaga muddu ku ahaa maanta waxay ugu soo dhacday waraday Soomaaliyeed baa tahay ra'iisul wasaare ingiriiska islaantii Theresa May ma la hadashay ama tiraahda naca la sidan ku yaala ninkaasi anaga nooma tirsana Soomaali maaha ninku waa ingiriis na soo fufuro ninka soo fufuro ala maanta naga jeeb roone afartan iyo toddoba kun waxba kugu maahay ninkaa ka soo bixi waxaa la ii sheegay anoo talada haya baa saxaafadda waxaan ku arkay ninku in walaalkii yiri waaba baaga muddu ninku maba shaqayn jirinba marka waxaan sii waradaa Theresa May hadda telefoon u dirto wari ama ninka wuxuu geysitaa sababtoo ah reer galbeedku aqal miiran weeye de nin baaga muddo ah waa nin cayir qaata dalxiis ma galo nin cayir qaata dubay uma duulo tigidka 2,000 nin cayir qaato baaga muddaay de gaari noocaas ma haweysto marka waxaan sii war maan dhahay war ninka dhib u geysino yaan baasaboorka laga laaban oo la oran wari kani khasaare maahay wanaag dalka u soo kordhin miyey maan doon nasiib baasaboorkayga buugayga nasiyo oo Soomaaliyeed aad ninka khasaare ha u geysan baas dadina ka horta Soomaali loo lama hadli karo hadda hadaan dhaw war Soomaali lacagta bixiya de Soomaali ma kunka magafa ku xanaman oo shashada kuna door loo haysto saacad kasta la garaacayo baa waxaan dhahnaa lacagta kusoo bixiyo ma kuwa gaajada u dhimanayaan dhahaa lacag ka bixiyo ma kuwa magaha lagu leeyahay iyo deymaha baa dhahnaa lacag kusoo bixiyo ma kuwa qarxiyada ku dhaacmaan dhahaa cusbitaal u dira mise nin de kibreyo yaa hurikaan gaari intuu qaatay dubay carab ka yaabsado habbana cunu socday warinkaanu Soomaali ma shaxaadi karo tolo ay ma oran karo Soomaali uguma noqon karo waxa weeye war lagu farxo waxa ah sheekhii imaaraadka haystay imaaradda dubay haystay Maxamed bin Rashid sheekh baa yaabay baa leeyahay markii saxaafadda adduunyadu ay waxa qortay sheekh baa yaabay sheekhii wuxuu yiri sida xantan aan ku helnay wari nina kani magacii dubay oo waayadtan laga sii jeeday buu adduunyada kor u qaaday carabtu in la sheegsheego waa jeceshahay waddanka dalxiis bugu dhisay wuxuu kaloo yiri warinkaasi dhaqaale dubay buu wax ka bedelayaabe hadduuba saddex maalmood 47,000 khaanadii dowladdu ku soo ridayo warninku waa nin ka tegay waxa jirta baa la yiri bilad imaaraadku bixiyo oo waxyaabaha mucjisada qofka geeya qofka waxyaabaha mucjisada keena ama madaxda dalalkooda waxyaabaha maaragtay lama arag ka qabta ay siiyaan tii u dambeysay waxay siiyeen madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping siiyeen tii u dambeysay wala Xi Jinping siiyeen
نيكا إمارات كهستاش حاجي محمد وحو كفكري يا باليري إنو نيكا بلبسيو لعكتان كعفيو إنتا ساكو في الحاجة وإلا الحمدي ده نيكو ركورد بولي ورنيكو معجوسو سمين دين نيكو لما عركتي بسمين أرنيكو حنيه وعوينة مربا يصير ورنيكو مطقن با ما يباني حشا نندوغونا رأيي قاما كينين نيكا حنيا قبية جيبكا كان عاسي نيكا حنيا قبية ساسين وبلانتا مركا نيكا عاس وحي وبلانتا هاي شيخ ملفكيسي شيخو هريالا شيخ مركا نيكا إلا عفيييو أو بلدة أو قادنا يو أو صومالي مقع أسو هين يو أو نيكاسي جيسي أدون لو أقول سنة يو معجسوين كي قلي يبال نيكاساسي أبادان تهي مركا ورنكا نينيكا تيوي أرنكو حين يوينا وأفر حين يوضح لغبا لبرنا مركا أنا حلقة إيو نيكاسي دي ورنكا سنكو نفل وحامها ويشن كرو الله بوا صومالي دادك عد وكبريو سنكو انتا الليجي هو اندا بلوك آي وتمو عديهين وجو قوض لبدا متريا أنا دل انتا مها ويشن كران الله بوا نيسو مالي وداد كيسي وحوي اي نسكوت قاجو بختي يعني مركا معجسة لاسار بعضي انتا سا ان لو ذاقي يي وانا لقيا بينكا فارحاشي ما تركور بولي يسا حافد الدنيا هذا حاسة ومشارع عشونو كريبي وانيك شينا حليها ويدي له سبسكريبت بالله عليك كنفو سبسكريبت شيرت يا لايكتنا برنامج كيان لقيا اللاون أنا قلنا شيء كذا درت العديا إسكو قري وهذا شو مالي بري عن جون عديا تأوك العديا إسكو قري جري عديا إسكو قري عديو هذا تاني ميدي قوي ويه عديو عديا إسكو قري عديو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.